Madaxweyne ku xigeenka Puntland Injineer Cabdixakiin Xaaji Cabdullaahi Cumar Camey ayaa waxa uu ka hadlay dagaaladii ugu dambeeyay ee toga Suuj ee gobolka Nugaal kaasoo dhexmarayay ciidamada Puntland iyo dhaqdhaqaaqyada Al-Shabaab oo lagu sheegay deegaanka hoostaga gobolka Nugaal iyo Mudug. Wariyeena Maxamed Deeq Cabdulla ayaa noo faahfaahinaya warbixinta murtaas ku saabsan. Waxaa maalintii saddexaad galay dagaal u dhexeeya ciidamada difaaca Puntland iyo kooxo hubaysan oo dhawaan ka degay dhulxeebeedka ku yaalla gobollada Mudug iyo Nugaal, inkastoo kooxdina aan ogeyn dhinac ay ka tirsan tahay marka loo eego dhinacyada Shabaab iyo Daacisha. Ciidamada difaaca Puntland ayaa weerar xoog leh sacadihii lasoo dhaafay ku eegayay dhulbuureedka kulaala badda ee la yidhaahdo Suuj, halkaasoo ciidamadu sheegeen in ilaa iyo xalay ay ku horjoogeen kooxdaasi oo mar isku dayday inay ka baxsadaan goobta ay ku dhuumaalaysanayeen. Taas xoog leh ayay ciidamadu hubiyeen, waxaana taasi ay keentay in dhaqdhaqaaqa kooxdaasi ee sacadihii lasoo dhaafay uu hakadgalo. Saraakiil kala duwan oo laamaha ammaanka Puntland ka tirsan oo S B C la xiriirta ayaa sheegay in dagaalka ay Puntland iyo dhinaca ka soo horjeedaba ay rasaas u adeegsadeen, walow ay Puntland sheegtay in khasaaraha dagaalkaasi ka soo gaaray uu aad u yaryahay. Kooxda dagaalka kula jirta Puntland ee dhowaan dhul xeebeedkaasi ka degtay ayaa qudhooda isdifaacay, sida saraakiisha ammaanku ay sheegeen. Dhinaca kale, ciidamada ammaanka Puntland ayaa weerar dhinaca kale ku qaaday kooxdan raac ka mid a oo yana ku sugnaa dhulka miyiga ee kulaala gobollada Nugaal iyo Mudug deegaanada u dhexeeya. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland oo sacadihii lasoo dhaafay la hadlay B B C-da ayaa sheegay in dowladdu ay ku gacan sarraysa dagaalka, isla markaasina waxa uu sheegay inuu aad u yaryahay khasaaraha ciidamada ammaanka Puntland soo gaaray. Marka laga yimaado hadalka madaxda Puntland, ma jirto cid ka madax bannaan oo khasaaraha dagaalka xaqiijin karta, mana jirto warar rasmi ah oo kooxda weerarkani dowladda ay kula jirto ka soo baxay oo si rasmi u sheegaya khasaaraha jira iyo kooxdani dhinaca ay tahay. Maxamed Eeq Cabdulla, S B C, Boosaaso.